شيخ عبد الرحمن محمد علي شيخ عبد الرحمن ديري ayaa ku taliyay in la iswaafajiyo go'aanka guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee ahaa in masaajidada dalka muddo 4 toddobaad ah la xiro waxaanu sheegay in shariicada islaamka iyo go'aankaasi guddidu ay soo saartay in la iswaafajiyo in sheekh abdulrahman dheer oo kamid ah culimada waaweyn ee somaliland ee xukuumadda somaliland awaamiro ay soo saartay ee laga hortagayo xanuunka coronavirus ee kuwaas oo kamid ah in masaajidada la xiro inagana ina saameyn ilaahay naga badbaadiyo subxaanahu watacaala waxaan si anigu arkaa talo kulli culimada qaarkood markaan wada hadalayna markaa muuqanaysa oo amarka dowladda ama talada dowladduna ay ku fuliso runtii masaajidkiina cibaadadiisa ay ku socon karto taladaas waxa weeyaan dadka sidii bayaanka culimada ku qornaa aan jamac kuma waajibin iyo dadka cudurdaarada le masaajidadiina ka maqnaadaan si dadka waaweyn dadka xanuunada waxa weeyaan joogtada ale maaragtay aan iska difaacood iska maaragtay hooseeyo dumarka ciyaalka masaajidadiina iskaga joogaan masaajidka laftigiisana in waqtiga uu furnaanayo la koobo oo matalan aadaankao kale markuu soo dhawaado la furo masaajidka aadaankii aqiimadan la israaciyo marka lagu tukadana masaajidkii sidaa marka waxa weeyaan lagu dhameeya hawshiisii oo jamacii labaad masaajidada maaragtay laiska soo dabageli jiray oo marka horeba culimada islaamku isku khilaafsan yihiin jamac ma noqon karo mise ma noqon karo in layskaba daayo sida culimada qaarkood ku taliyeen weeyaan marka waa laba talo oo maaragtay iswaafaqaya runtii oo xeegana xeega ku noqona silkana ku nabadgelayaan talada dowladdu soo saartay dee waa dowladdeennii waa dowladda islaama waa dadkeennii wanaageenay ka shaqaynayaan dee kolle dhagaadeegiya mucaaradiya ka horimaatin runtii waxay munaasab ma aha waayo waxna waa wax dan guuda hase yeeshee iyadoo sida masaajidkuna iska furnaan karo taladii dowladduna waa socon kartaa sida la isku waafajin karay anigu aan u arka ra'yi ahaan waa sida culimo badan oo kolley aan wada hadalina ra'yiga noocaasaa u muuqda markaa kolley waxay la tahay culimana masaajidada xidha may odhan dowladuna xidha may odhan dadku qof waliba wuxuu ku weydiinaya ilaa xalay telefoonadayaas may aamusin qof waliba wuxuu leeyay masaajidadii baa tiraahdeen xidha ma dowladdii masaajidada xidhaysa dowladduna xidha may odhan culimaduna xidha may odhan dowladdu talay keentay waxay tiri meelaha uu ku faafo meelahaas ayaa laga yaabay inay ka mid noqdaan in markaa la ysdhowro ayunbay keentay laakiin xidha oo qufula may odhan wadadan culimaduna xidha may odhanin marka insha allah waa wax la iswaafajin karo sheekh cabdiraxmaan maxamed cali sheekh cabdiraxmaan dheere ayaa waxa uu sheegay in dowlado badan oo iyagu xidhay masaajidada aanu xanuunkaasi ka yaraan balse uu ku fiday mar kale isagoo ah sheekh cabdiraxmaan dheere arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu dhihi waxaan tal ahaan dee kusoo jeedinaya dowlado badan oo masaajidada xidhayba xanuunku kama tegin oo dee xanuunka masaajidka lagama qaado masjidku xanuunka masaajidka ma dhex fadhiyo dowladdu waxay leedahay dadkan iman ayaa laga yaabay inay qaarsidaan waa saas u muhiimaddu imanlaha masaajid ku dhex fadhiya mana dhex fadhiyo dowladihi xidha jabuuti ka mid tahay sacuudi ka mid yahay kuweyt ka mid tahay faruhu ku haya bahalka way naga arkin marka waaba laga yaaba de masaajidka xidhidiisuna cadha ilahayba ay kasbato aynu ku kasbanno marka dowladdeenna sidii uu sheegay wasiirkeena warfaafintu ilaahay barakeeye dee anagu xidha beydka ilaahay maana odhan buuri talaanu bixin taladana waynu qaadan insha allah masjidka furnaantiisana waxaynu ku dadaalin inaynu waafajino talada dowladda xamse jaamac xuseen xamsaweeyo star tv hargeysa